kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka maamulka Shabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa maanta Jowhar ku soo xiray tababar socday muddo 3 bilood ah isla markaana ay qaadanayeen dufcadii 3aad ee ciidanka booliska Shabeelle waxayna ciidamadaani tiradooda ay gaareysaa 200 askari waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa ibna ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Shabeelle Israakiil ka socotay Amisom taliyaha ciidanka booliska Shabeelle maamulka gobolka Shabeelle dhexe iyo madax ka socotay qaramada midoobay iyo marti sharaf kale waxaana ciidamadu ay soo bandhigeen dowladus muujinaya waxa ay barteen madana madaxweynaha taliyaha ugu doomiyay hortiina waxa maraya horinta calamada waxa horkacaya laba xidig le Cismaan ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Shabeelle Xasan Dhiciso Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada dhexe Axmed Meere Makaraan waxa ayna markaasi bogaadiyeen ciidamadani tababarka muddada 3 bilood ah ku qaatay xarunta dugsiga tababarka ee Jowhar maanta waxaan xaflad u xireynaa mudan madaxweyne waa dafcadii 3aad oo ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle dafcadii 3aad oo maanta hortaada taagan oo gaad dacayaarka ku sameeyaysay oo aan rabno maanta inaad noogu xirtiin xafladda loo xiro oo aan ka soo xulnay Hirshabeelle tabar hadii la galo waxaa la rabaa ciidamada in lagu kala saaro waxaa lagu talagalay mid ku xun iyo mid ka fiican ba inay ku kala helaan mid ku xun waxaa la rabaa inuu ku baxo tabarka dhexdiisa kii fiicnaa ilaa uu ku soo haro dufcadii 3aad ee dugsiga tababarka ay maanta soo xirmayso waa arrin aad iyo aad loogu faani karo waana arrin aad iyo aad u wanaagsan waxaan rajaynaa ciidamada ka soo baxay wayna tuseen waxbarashadooda iyo sida ay maaragtay loogu dadaalay waqtina loo geliyey waxaan rajaynaa inaad maartay idinkuna bulshada aad ka timideen ugu adeegtiin hadduu ilaa yiraahdo wasiirka wasaaradda amniga maamulka Shabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyre ayaa sheegay in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle. Waxay diyaar u yihiin ciidamada booliska ilaalinta iyo isku furidda wadooyinka degmooyinka ay ka kooban tahay Hirshabeelle iyo sugidda ammaanka gudaha degmooyinka si ay qalalaaso iyo dhibaatooyin aysan ugu dhicin. Mudane madaxweyne iyo dhammaan saraakiishii ka soo qabgalaasha halkan ku sugan waxaan si guud ugu dardaarmayaa ciidanka nasiibka u yeeshay inay noqdaan dufcadii 3aad ee booliska Hirshabeelle inay mas-uuliyad gaar ah ka yeeshaan oo sugidda amniga dadka iyo dalka inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo sumcadarada dowladnimada qaar ka mid ah ciidamadii tababarka qaatay ayaa dareenkooda muujiyay dareenkayga si fiican tababarka qayb qaaday waa ku mahadsan yihiin madaxda kulli waa u mahadceliya maxamed muuse maxamed maasha allah maanta wax badan ayaa soo bandhignay ahaata mid maskaxeed ama mid jireed maasha allah Hirshabeelle madaxdeeda ugu mahadcelinaynaa muddo 3 bilood ah meeshaan ku jirnay shacabkeenana waxaan rabnaa inaan macnaha u dadaalno waxaan la baranayaa la hortagno waan ku faraxsanahay maantana waa noo iid kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarkani isla markaana dardaaran u jeediyay ciidamada tababarka loo soo xiray aad ayaan ugu faraxsanahay maanta waxa meeshaan ka dhacay oo tababarkii 3 bilood u socday ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle qaabka aadka u wanaagsan oo ay u soo bandhigeen wixii 3 bilood iyo muddada 3 bilood ee wixii la baray u soo bandhigeen aad ayaan ugu faraxsanahay Alla ayaan uga mahadcelinaynaa oo tababarkaas muddada soo socday si nabadgelyo ah noogu soo dhameeyay alxamdulillaah ayaan leenahay waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo ciidamadan dufcadii 3aad ee maanta loo soo xiraayo tababarkii muddada u soo socday waxaad qayb ka naqanaysiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aad u facweyn ayaad qayb ka naqanaysiin hadii la raali ka noqdo gaar ahaan midka Hirshabeelle waxaad nasiib u yeelateen inaad maaragtaya dufcadii 3aad naqatiin dadkaana inaad maaragtaya mas'uul ka naqatiin amnigiisa ayaa la idinka rabaa waad ogtiin dalka Soomaaliya baahida ugu weyn hadda ka jirta waa amni haddaan amni la helinna horumar dalku ma gaarayo wax waliba waxay ka dambeeyaan amni hadday horumar ka tahay hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay meel iyo hadday cibaadada tahay dhan waliba
هذا أبن لهي سمالا أبن آل اللقعب هذه سماعة في ماذا اللوغة ما شعيكرو هرو مركا لنا كإمامايو وعلى ربعين أبنك غيبوين كقادتين وعلى ربع شعبك إن صاحب لنغتين سيدادو هشين حكت على وقادو هشين بوليسك وعلى ربع إنو أودوا هذا بلشادة غيبادة كالدوان صاحب لنغضو بلشادنا دحقال على ربع إن شاء الله هذه عيدة مدها سانة توبرادها سانة سيقصوا دوبحان وحن رجينا إنو أبنو آدو ونكسنادو هرو مركون أو سوحا قاقو مالبو مالك كدن بيو آدي آدادو مادسنتي ما أنتنا سيداس أيو نوغو حرينيهاي تبارك مدد سد حد بلوط سوصع دا سيداس أيو علي التنيا عبدي شبيلة تي في جوهر